السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود ياش قيمه بدن كلن تي وناسن كن سو دواد برنامج كان كل ودا غن شيكوين كحساب بدن بوليوود كي كونفر هندي ما حكا عصب عيوان كولي وها استماغ ستار سلمان قاني كدي مركي اي دعداي ساكد هر مالورتي هر غورغيس ان لحبداي او نمان لا اقون دبعه موتين وتاني حبداي كدي اي كتغان بارتان بدن على سميه قار كميد جلاياش بوليوود كي سياسيين تا سلمان قان غورغيس كو بوقدين لكن هدا ابديت كو دنبه وخه تهي نينك لو ماغ على رانس بيش جوني oo Punjabi gangster ka walaalkiis ee wuxuu sheegay dabcan inay ayaga ka dambeeyaan qorshahan Salmaan Qaan dabcan la siinay digniinta uu dambeeyay talaabada xigta ee qaadi doonantay saluu sida ay kaga taxallusi lahayn tan waxay noqonaysaa markii hanjabaadti ugu custeey loo soo diray Salmaan Qaan sidoo kale tan tiimka amburcadka waxay leen Salmaan Qaan marar badan fariin ku soo dirnay fariintan xumaad u arkin laakiin hadda waxay leen tan waxay dhoolatus nagistu waxay leen dabcan nafsadaada halis badan ku jirsada ay warbixinta aan haatan shabakada kala duwan ee daabacay markaa tiim la rasmi bis Jonnikas gangster ka dhankaasi Kanada inuu ku baxsanay la sheegay hadda walaalkiis ayaa soo hadlo xaqiiqiyay in dabcan ay ka dambeeyeen qorshahan Salmaan Qaan gurigiis lagu xabadeen ninkan waxa lagu magacaabaa Anmol Bisjoni lagu magacaabaa qoysku ka tirsan yahay soo kala tan wuxuu leeyahay mas'uuliyad anaga qaadanayno qorshahan wuxuu leeyahay mid aan dabcan ugu talagalnay Salmaan Qaan iyo qoyskiisa hordid inay xabad ka kicino nagastan wuxuu leeyahay waxa noqon doonta inaan target ka dhigan doono saluu iyo cidis ay dabcan soo qoray marka Salmaan Qaan ninkan gangasterka marar badan uu sheegay inuu dabcan diri doono sidoo kale tan uu baacsanaa inkastoo saluu sanad kor aad isku dhaalnaa xitaa uu qaatay markii la fiirsho bistool oo watay staafkiisa ciidamada la badiyay gurigiisa booliska la dhigay hadana bilooyinka ugu dambeeyay xogaa qatarta Salmaan Qaan uu ka baxay hadda laakiin waxa leeyahay saaxiibada qiimaha badan halis badan uu ku jiraa marba hadii ay xaqiijeen Punjabigaas dabcan gangasterka walaalkiisa uu leeyahay anaga ka dambeeyna xabadaha guriga dhoolato sanaga ahayd wuxuu leeyahay hadda kadibna halis Salmaan Qaan taargadan ka dhiganina booliska bamba waxay leeyahay marka fariintan hanjabaad ee waa in dabcan si adag looga jawaab celiya soo kala tan saluu waxa loo sheegay in muddo guriga inuusan ka bixin inkastoo wali Salmaan Qaan warbaahinta uusan la hadlin laakiin hadda way muuqataa in ay sheegteen dabcan Lawrence Bisjoni walaalkiisa iyo inay ka dambeeyeen burcad kale oo xabadahan dhoolato si ahayn kaliya hadda ugu talagalay Salmaan Qaan guriga uu gali karaa maadaama aroortii hore xabada lagu furo marka kiiska halkaas ayuu marayaa ina kale ciwaanada kala soo qaadan karno saaxiibyal waxa qayb ka markii aan filin actor ka lagu magacaa Shahidka Buur ayaa daawada filmka Meydan oo Ajay Devgan sameeyay wuxuu dhahay brilliant movie waa film aad u qurux badan sidoo kale wuxuu dhahay taariikhda kubadda cagta Hindiya dalkeena meeshii ka gaareen wax badan maana ku ogeyn laakiin marka filmka daawada wuxuu leeyahay dabcan Hindiya ama dalkeena wuxuu leeyahay taariikh qurux badan oo kubadda cagta ah Shahidka Buur wuxuu leeyahay kubadda cagta la soo noolay Ajay filmkiisa ka warqabnaa inkastoo gacan ganacsi xoogan u sameeyay laakiin sida loo amaanay 4 star movie la siiyay sabdigii sar ka xoogan ganacsigiisa u sameeyay haddana Shahidka Buur ama shaash wuxuu leeyahay kan waa brilliant movie qof kasto oo muwaadin Hindi ah ina daawada ka dhawaajay inta badan wuxuu cricket kan aad u amaana laakiin wuxuu dhab ahaantii filmka markii aan daawaday waan ku raaxaystay sheekada loo dhigay qaabka loo sameeyay wuxuu dhahay filmka wanaagsan wuxuu u qalmaa in ay daawadayaal badan aadaan saadartay wuxuu dhahay markii waxaan u dabaal degayaa filmka Meydan sidoo film wanaagsan u yahay qof kastana waxaan ku boorin lahaa ka dhawaajiyay mashruuca inuu daawado markii laga soo tagay Shahidka Buur shakhsiyaadka ka mid ah Faroon Dhawaan ninka lagu magacaabo Karan Johar David Akhtar oo la rekista ama dabcan ninka laxanka iyo heesaha qoro rag badan filmka inta daawadayaan waxay dhahayeen kan film waa dhaafay qof kastana daawad waxaan looga hadlaa intii u dhaxeysa kuntamaadka ilaa lixdamaadkii iyo soo kale dabcan Sayid Cabdiraxiim markuu waa tababaraha kubadda cagta Hindi iyo goolihii dahabi ee kubadda cagta Hindi ka keenay ayaa looga hadlaa Ajay Devgan filmkan biopic sida uu matalay inaba caadi mahan qof kastana Ajay Devgan amaan ayuu u qabanayaa inaa kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibyal ciwaanada qaybkee markii aan filmna filmkan Guva update kana kasoo baxay kaartadan u jeedin waa Basti Balance isku jirto ninka odaga dabcan ee superstar ka Suuriya laba waji asigoo labisan oo dareeska caadiga suudka wato oo kiyaalo u xiran qori wato oo xilligan hadda la joogo Suuriyaaga joog kan Guva oo dagaalamay iyo poster kale bilcax ku Bastiga xilli hore la joogo dabcan asigoo safety sa wato iyo dharkii dagaalka uu wato markaa waxa la film kan Guva hadda waxa uu agtay laba sheeko soo dhaxgalay sheeko hore dhacday Basti ah iyo sheeko Balance markaa filmkan maanta gani ka dambe waxay u badantay in lagu dhawaaqo doon xilliga la daawana laakiin shirkadda maalka mashruuca maalgelinaysa lagu magacaabay Studio Green waxay soo dheen Happy Tamil New Year waa maanta maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu 14 Abriil ku beegantay sanad kasta u dabaal degan Suuriya markaa taageerashiisu u garab istaagana poster-kan ayuu soo bandhigay filmkan Bobby Dollar ee Disha Batani waxay ka tahay atriisha koowaad sidoo kale dabcan Ditor ninka lagu magacaabo Sivan wuxuu ka yahay director waa mid ka mid ah aflaan sida weyn loo sugayo waxaa la sugan doonaa nagasti markii lagu dhawaaq xilliga la daawanay maantana poster-kan wuxuu noqon mid saameyntiisa wato oo qof kasta amaana Suuriya ee labada waji iska soo jeeda Suuriyaaga modernka ah iyo Suuriyaaga xilliga hore noolaa dagaalyahanka ahaan jiray ayaa sheekada filmkan ku saabsan tahay marka Kanguva oo one of the biggest movie sanadkan la sugayo poster-kan laga soo bandhigay ayadoo loo dabaal
ka sanad gureeyta minadu ganinka damaantana waxa laga yaasay xabeen laga soo badin akhbaar rasmi ku aadane waqtiga filimka la daawan doono in aakal ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qaybka ee maanta kale waxa soo baxay filimki Terry oo Therapeutic Jesse ee Diaries of Terry America ku qoran baraha bulshada kan wuxuu noqday blockbuster filimkan dadcan atriya wuxuu ka director Samantha Rubravo ama Jackson ku jiray Jesse oo waxa rakay filimkan inaba caadi ma ahan 76 karoor bar ayuu ka soo xariyay taminadu halka karreer loo ka keenay lacag gaaraysa ku dhawaad 17 karoor kana taa wuxuu ka soo xariyay 10 karoor bar nizaami andar wuxuu ka nilweynaa talugu ku dhawaad 4 karoor hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 2 karoor ayadoo overseas ku ka soo xariyay 7,360,000 oo dollarka mareykanka xilligaas u dhigmatay 49 karoor world war grossna filmka Terry wuxuu gaaray ku dhawaad 159 karoor kana wuxuu waa blockbuster fijeesi aan caadi ahayn wax rakay sidoo kale maanta kala 2 years of KGF baraha bulshada rocking star yaashii sidoo wax rakay humble films nu xalle waxa ay ka rabna akhbaar ku aadane goorme KGF 3 la sameena waan ka warqabna rocking star yaashii sidoo wax rakay doorkiisi Rocky Bay cid ilowi karta mal qaybti ku 2018 oo ahay qaybti 2022 iyo 2 ahay wuxuu sameeyay score waali ah 1 karoor ganacsi iska tilaba gudaha hindi 4 karoor lacagta nadiifka iyo soo xaray qaybta afindiga oo kaliya all language wuxuu soo xaray 800 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay gross money gudaha hindi 900 karoor ka tilaba kan wuxuu ah all time blockbuster min tuul ila magaalada hindi qabsaday luqad kasta oo lagu daawadana ATB ayuu noqday saadartay marka waa 2 years of KGF cid ilowi karta mal mashruuc aan xisaab badan ee dhankaasi talugu xitaa score waali uu ka sameeyay wuxuu ka soo xaray saaxiibyal 147 karoor iyo ka soo xaray Karnataka deegaanka laga laa wuxuu ka keenay 172 karoor bar tamin la duu wuxuu ka soo xaray 115 karoor karreel wuxuu ka soo xaray 68 karoor hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 507 karoor oo ay ku jirtay qaybta hindiga oo kaliya soo xaray 434 karoor lacagta nadiifka ah suuqada caalamka filimka wuxuu ka soo xaray 720 milyan oo dollarka mareykanka ama u dhigmato 207 karoor iyo soo xaray ganacsigiisa guud world war gross wuxuu ku istaagay rocking star yash filimkiisa KGF 2 215 karoor bar ayuu soo xaray marka 2 years of KGF chapter 2 meel kasta ku qoran ciwaanada ayuu qayb ka maadaama yash aan ilowi karin wacdaraha filimkan u dhigay iyo hoggaaminta uu qaatay ina kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firna filimka lagu magacaabo family star hoggaamiyaha actorka caanka Vijay Deverganda 9 maalmood ganacsiga uu sameenay nilweynaha talugu 9 days wuxuu ka soo xaray filimkan 17 karoor bar sheerka laga helna waa ku dhawaad 9.80 karoor ama 10 karoor ayaa laga helay halka ganacsigiisa guud world war grossna 30 karoor ayuu gaaray 30.80 karoor oo keenay family star 9 maalmood sheerka laga helna waa 15.89 karoor ama ku dhawaad 16 karoor markii hore waxaa lagu iibsaday filimkan 44 karoor saadartay marka 28 karoor ka dhiman sidoo heed dhameystana ku noqon la wayna ku adagtay highly unlikely kale saadartay marka filimkan fashilkaas ayuu ku dhamaanayaa balse tilu isku wara iska baashaalay oo 16 cishe ee ganacsigu uu sameeyay soo qaadanay sidoo filimkiisa hadda wuxuu ku socdaa 17 karoor sheer looga heli lahay weynaha talugu wuxuu ka soo xaray filimkan 17 karoor bar sheerka laga helna wuxuu gaaray 46 karoor ganacsigiisa guud world war grossna filimkan wuxuu maraa 115 karoor bar tilu isku wara ayadoo sheerka laga helna uu maraa 65 karoor 5 karoor kaliya ka dhiman 17 karoor sheer looga helaa film actor level ka dhaxwado oo lacag 70 karoor sheer laga helaa waa waali waxay ka dhigantay marka filimkan wuxuu noqday saaxiibyal double blockbuster waxaana lagu iibsaday marka hore 28 karoor hadda faa'iido gaaraysa almost 37 karoor bar ayaa laga helaa filimkan double blockbuster ka noqday in caakal dhankaasi malayalamku waxa haysta Fahad Faasil ee filimkiisa Avisham oo sameynaya ganacsi heer sare ah 3 maalmoodna filimkan maba hakanayo maadaama ganacsigiisa world war gross hadda uu maray saaxiibyal halkii ugu sareysay 28 karoor wuxuu ku gaaray 3 maalmood target ku waxa leeyahay maanta waxa mar ku darsan waxay u badan tahay 35 karoor week ending inuu ku soo xareyn doono kadibna wuxuu baacsan doonaa sidoo ku gaaray filimkan 100 karoor sheekadiisa la amaanay ganacsiga uu sameynay budgetkiisa 15 karoor hor ku soo celin kara maadaama 4 days haatan 28 karoor ku soo xareeyay waa mid ka mid ah marka aflaanta sida heer kasta looga helo oo marnaba aanan istaageynin marka Fahad Faasil wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kaliyisna film blockbuster ayuu la imaaraba xidigan la wada jecel yahay oo doorka sameyn karo ina kala saaxiibal update kugu dambeeyay filimada badmiyaan iyo waxaan soo qaadanay meedaan maadaama ganacsiga suuqada caalamkii meelahaas la soo update gareeyay timka filimka iskale badmiyaan jodna waxay soo qaateen basarka u jeedin waxay ku soo xadheen 76 karoor ayuu 3 maamul ku soo xareen ganacsiga guud ee world war gross laakin intaas uu ka hoosay xogta la aqbali karo waa 60 karoor soo xaree sida haatan la soo xigan karo gudaha hindi lacagta nadiifka wuxuu soo xareey ku dhawaad 32 karoor ganacsiga dabcan suuqada caalamku wuxuu soo xareey 22 karoor gross money gudaha hindi wuxuu keenay 38 karoor
qarar saadartay marka filimka lagu magacaabad miyan jodnian lixdan qarar iyo maraga ganacsigiisa guud world war garas inkastoo tiimka filimka aan iska leeyso xadhe bosqor ay ku qoran tahay 76 qarar meedan ajeed afgan hoggaamiyay asigana markii aan soo qaadanay ganacsigiisa 32 qarar meelahaas ay lagu sheegay inuu marayo ee world war garas ee 22 qarar tiimka filimka soo daabacay laakiin lacagta uu marayo waa 32 qarar adiga 40 qarar soo xari world war garas sida hadda la soo xigin karo gudaha hindi lacagta nadiifka waa 15 qarar bar ee garas mani wuxuu soo xariyay ku dhawaad 19 qarar oo basiiskan wuxuu soo xariyay 5 qarar saadartay markii ku dhawaad 40 qarar iyo maraa filimka meedan asigana shaqo badan u taala filimkan budgetkiisa 100 qarar ilaa ay dabcan u dhaxeeyay diwaan gashan ee 120 qarar marka labada filimba culays badan saaran update-kaas ugu dambeeyay kasoo qaadanayna saaxiib balashakooyinkaasna ka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay mid ku soo jeedo commentiga ka dibo xasuusin hadii aad tahay saaxiibnu cusub channel-kan subscribe ino saar waayna kulan dambaan do Allah idmo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.